waxaan idin sheegayaa inaan wax mudaharaada oo hargeysa ka dhacaya aanu jirin, wax mudaharaada oo gobolka Marwada Jeex ka dhacayaana aanu jirin. Sharcigu ma ogola in la qabto mudaharaad aan waafaqsanayn ama wasaaradda arrimaha gudaha aanay ogolaan. Ma ogola. Horena waanu sheegnay, gadaalna waanu sheegaynaa. Marka maamulka gobolka Marwada Jeex ayaa markii ugu horreysay ka hadlay mudaharaadda muddooyinkii u dambeeyey bay abaabulayeen xisbiyada mucaaradka ahi. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Marwada Jeex Qadar Baarood Cumar oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in aan maamulka gobolka Marwada Jeex sinaba u aqbalaynin mudaharaad ay xisbiyada mucaaradka ahi ka dhigaan magaalada Hargeysa iyagoo aan fasax ogolaashaha ka soo qaadan wasaaradda arrimaha gudaha. Mudaharaadan aan la soo marin wasaaradda arrimaha gudaha oo ogolaasho loo soo qaadan lama qaban karayo. Dadkeenu mudaharaadada ma yaqaanaan, dhibaato badan baa runtii ka dhacda. Marka mudaharaad la samaynayo, goob loogu talagalaba ayaa la sameeyaa, loo xadidaa. Mudaharaad cashwaayi iyo iska furan ma jiro. Hadday soo dalbadaan oo ogolaansho la siiyo, goob cayiman beerta xorriyadda la siin karaa, goob kale oo loogu talagalaba la siin karaa. Iyo arrintaas marka arrin la ogol yahay ma aha, waxa weey xayndaabka sharciga ayuu baa runtii lagu soo noqonayaa, lagu wada sugnaanayaa. Badana waa noogleh, balaayo badanna ma jirto. Wax saa la sheegayo mudaharaad dhacayaana ma jiro. Maanta la joogaa, maanta salaad walba waxa waqtigeeda la tukadaa. Waxaan leedahay berigaa waa la mudaharaadi, berigaa iska dhaaf mudaharaadka hore dhac oo waqtigeedii bay ahayd. Mid labaad, dee kumu waaqi jirin ama xisbiga kulmiye, goob kasta kumu qaban jirine, goob cayiman xarunta talisku yimaadaan jir, xarunta lagu qaban jirin, goob cayiman baa ahayd. Laakiin la isku soo baxo, hal wada sameeyo, waxay ay ku qabsanayaan xafiisyada gudahooda, cid u diidaysa ma jirto, cid ka soo horjeeda ma jirto. Sharcigu ma ogola in la qabto mudaharaad aan waafaqsanayn ama wasaaradda arrimaha gudaha aanay ogolaan. Ma ogola. Horena waanu sheegnay, gadaalna waanu sheegaynaa. Marka mudaharaad dhacaya ma jiro. Maalinta laakiin procedure-ka sharciga ay soo maraan way qabsan karaan, iyadoo la sharfayo, la ilaalinayo, ciidanka ammaanku ay la shaqeynayaan waliba. Sharcigu waa sharcigii, sharci isbedelin ma jiro, lamana ogola mudaharaad. Warka oo kooban. Ibrahim Jokar, CBS TV, Hargeysa.